maamulka degmada buula burde oo maanta kala wareegay hay'adda IOM qalab loogu talagalay in looga shaqeeyo nadaafadda xaafadaha degmada buula burde ee gobolka Hiiraan. Hay'adda IOM ayaa ku wareejisay gaari gacmo, badiilo, fargeetooyin iyo qalab kale kuwaas oo dhamaantood ah baa qalab loogu talagalay in dhulka lagu xaaqo. maamulka ayaa hay'adda horey booga codsaday in qalabkani ay ka caawiso si bilicda magaalada dib loogu soo celiyo. hogaamiyaha dowladda hoose duqa degmada buula burde iyo gudoomiyaha degmada ayaana si wada jir ah ugu mahad celishay hay'adda IOM maadaama codsigoodii si dhaqsi ah ay uga soo jawaabtay. maanta waxaan joognaa alaabtaas qalabkan meeshan yaala OIM oo ay nagu wareejinayaan oo qalabka nadaafadda magaalada buula burde horeyna aan ugu dalbanay ayaan maanta rabnaa inaan la wareegno si xaafadaha magaalada nadaafadda iyo quruxda bilicda magaalada aan ugu shaqeyno. hay'addii noo keenteen way mahadsan tahay. saakay waxaan halkan u taagannahay inaan maalmahan howlihii nadaafaddii aan wadnay iyo bilic soo celinta magaalada markii aan shaqaynaynay ay caqabado badan ka taagnaayeen qaabkii ama agabkii lagu shaqayn lahaa iyo qaabkii loo shaqayn lahaa, balse wax badan oo nadaafada ay wax badan iska bedeleen. waxaan rabnaa saakay inaan u mahad celinno hay-adda IOM oo howlihii aan wadnay nagu caawisay in agabkii nadaafadda looga shaqaynayay saakay ay halkan nagula wareejiyaan. iyagana waxaan leenahay mahadsantihiin. annagana waxay noo tahay dhiirigelin inaannu sii laba jibaarno nadaafaddii iyo howlihii noo jadwalaysnaayay aan ka shaqaynaynay. awal haddii agabka aan ku shaqaynaynay waxaas ay xoogaa culays nagu ahaayeen saakay, waxaan haysanaa inaan agabkiina haysanno shaqana diyaar aan u nahay oo awalba waan shaqaynayn, laakiin aan sii laba jibaarno howshii aan wadno. waxaa maanta aan qalab kala duwan kala wareegnay hay-adda IOM oo runtii dalab aan u jeedinay nooga soo jawaabtay muddo kooban. runtii aad iyo aada uga mahad celina. waxaan rabaa inaan qalabka aan kala wareegnay aan si kooban u sheego. gaari gacan 30 xabo, badiil 40 xabo, fargeeto 40 xabo, galoofis 70 xabo, loorarkii qashinka lagu qaada, buutiska oo kabaha ama kabaha loogu talagalay nadaafadda oo 70 xabo ah, jaakadaha nuucan aan gashannahay oo loogu talagalay shaqada marka la qabana oo 70 xabo iyagana ah. runtii aad iyo aada uga mahad celina. shalay haddii aanan qalab lagu shaqeeyo magaalada aanan haysan, maanta falilahi alxamdu qalabkii ayaan haysanaa. dowladda hoose aad iyo aaday ugu mahadsan tahay shaqo oo qurux badan ayay haysay oo nadaafadda dhankeeda ah, iyagoo aanan haysan qalab ayay shaqaynayaan. hadda alxamdulilaahi qalabkii ayaa la helay. waxaan rajaynaynaa magaalada in weji cusub ay yeelato. Sikiriyaal raago warbaahinta qaranka degmada buula burde.